wadamada gartay goobanimada yada kar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye igii kastee guushayada jabal abal kunahban gaaro gohaya abal kunahban kunahban abal kunahban gaaro gohaya wadamada gartay goobanimada yada kar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye igii kastee guushayada jabal abal kunahban gaaro gohaya abal kunahban kunahban abal kunahban gaaro gohaya mid ku gaasiro guushaada nicin kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garab iyo xigaal gacallaygu dago bibax kikaniyo kii galaday ogaamid ku gaasiro guushaada nicin kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garab iyo xigaal gacallaygu dago bibax kikaniyo kii galaday ogaaye kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadow nooga bada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada maanta oo bishu tahay 13-kii bishan March waxaa magaalada Washington DC soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha waxaa airport-ka Dallas Airport ee Washington DC soo dhaweyn rasmi ah ugu sameeyay dawladda Mareykanka halkaas si fiican ugu soo dhaweeyay dabeytana markuu madaar ka soo baxay bulshaweyntii Soomaaliland ee Mareykanka joogtay oo halkaas ugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay si fiican ugu soo dhaweeyay taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 15 socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalka Mareykanka kulamo fara badan oo la yeelan doono dowladda Mareykanka qaybaheeda kala duwan Congress-ka qaybihiisa kala duwan meelo fara badan uu ka hadli doono ay ka mid tahay baarita Britole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation oo ah meel malacuriya ah ama ra'yi curiya ah meelaha ugu waaweyn think tanks-ka ugu waaweyn kamid wadanka Mareykanka uguna hantida badan dhab ahaantii meelaha had iyo jeer siyaasadda Mareykanka aad looga dirsana ay kamidana uu ka hadli doonaa marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisa mid taariikhiya Soomaaliland uu soo kordhin doonto qiimo iyo guul aad u waaweyn aniga oo ah wakiilkii Soomaaliland ee Mareykanka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda ama bulsho weynta Soomaalilandarka ee Soomaalilandar Amerikanka ah ee ku nool waddanka Mareykanka ee isaga yimid daafaha dalka Mareykanka iyo North America qaarkoodna ay kala ka yimaadeen ee sida xoog leh madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyay siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu talagalay inuu kula hadlo bulshada Mareykanka.